بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. سودوا هذا نمان بلشوين الصوماليات رجيه دمر مال الدنيا عليه ذك سجن تيمبا وعبد سلام جنتلمان عرقت ذا حرتة هذه أذبان دي سلام يا ما شاء الله. طبعاً برنامج استان برتابك سوق رأي أفر قذب بوك على قيب سيني هاي برنامج كو مرك كويبات وحن كره الله يا إن حالة أرامضة يا حركان يدت كن أرامضة لا شيء جيو ولو أنا حقيقة هتنا درين كان كره الله يا دت كن أرامضة يا دل كجدي سوق سوكان قذب كلا بعد نور كوك سيب سيني هاي إن ما مون قبل يتدا طبعاً حقا يرد تعاون دون إن شاء الله تعالى قذب كصدحات مجال ديان كوسو سعودية جروي aanu ba haysteeba ma sha Allah ala hadaayo dadka Soomaaliyeed magaalada Kistoo joogan baa la raxmaanka nabad ka dhigee deenuguna aan islaahaba de xagaas baa dimuqraadiyad uu ka jirtaa oo calanka iyo Soomaalnimada lagu qabsan maayo muwaadin lagu xiray oo isaguna barta la soo sheegay anaad iyo adigu xumahay oo halkan baa jumca muwaarig Allah ya baarig dhamaan tiim halkan baa uga dirayo madaxweynaha ee maamulka Puntland professor Abdulla Kaas iyo maamulka soo dhanaan leeyahay waxaad wax loo dul qaadan karana maaha muwaadin Soomaaliyeed oo si sharci ah u hadlay dalku hal madaxweynuhu leeyahay waa run taas muran kama taagna walaw de maamul goboleedaduna iyagu ay maamulada iyo dhinaca ay madaxweyhiin qodobkaas ku kaabsan ku saabsan yahay waxaan kala kaga hadli doonaa xariga inay ilay madaxweynihii jigjiga ee Soomaaliga ahaa ee la bahdilay ee bahdiraadiisa asuna Soomaali oo dhan ay taabanayso ilaa aniga ilaanigu baan ku jiraa Soomaaliye magaca Soomaaliyeed yaan sal guureyn ku jira sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Allahu musta'aan dadka halkan waxaan uga bayaamin doonaa wax la yiraahdo mabda oo dadka qaar baa waxa iska qaldamay mabda iyo arrimaha kale hoos marka su'aalaha koobaad ee weydiinay waxa weyn Soomaaliye mabda ka hooseeya kulli anigu ma garan karayo cabsanaahan in calanka iyo midnimada iyo qaranka la taageero oo la aaminsanaado qofka isbedbedelana waxaan u aqaanaa ka isagu maamul goboleed ama taageera ama dabcan wixii kalena de waa iska propaganda iyo waa bujubata waxyaaba yar kale isku hooseeya horta hadana cabsanaan aha intaa horaan ku bilaabayaa anuu mabda wax la yidhaahdo ayaan aaminsanay isma la bedbedelo mabda ayaguna waa Soomaalinimo dalkana waxaan u aqaanaa ilaa meel kastaba dee Soomaaliya intii loo jiray xornimada lixdankii midowday dhinacna ingiriis gumaysanay Somaliland British Protectorate loo dhintiray dhinacna Somali Italy laakiin markii dambe halka jamhuuriyad noqotay intaasaan aaminsan oo inay boorame inaga maqantay ba Allah ya barik waan salaamayaa ila Bunti iyo Muqtar Umar oo ragaanaad iyo gabadha kale oo wadaniyada ma sha Allah barta ka arkay oo sahre leedahdo oo marar badan aan isku fikir noqono isku soo dhacno haweenka Soomaaliyeed waan jecelahay kow horta Cabdisalaan ahaan su'aal baan weydiinayaa halkan ayaga daawanayaan imika ragaas waanay daawan doonaan meel aan madaxweynaha ku caayay ama ra'iisul wasaaraha ku caayay bal horta qofka soo sheega lacag baan siinayaaba xitaa haduu soo qaado oo arko Cabdisalaan kulli iyo kulli warka runta baana fiican anuu madaxweynaha waxaan u aqaanaa astaanta qaranka inuu ka mid yahay madaxweynaha haatan madaxweyne kasta oo yimaadaana astaanta qaranku ka mid noqonaya mabda'ayguna waa mabda'a Soomaaliyeed waa mabda'a midnimada maanugu xukuumadda inta ka hooseysa uma aqaan astaanta sida sharcigu uu dhigayo waayo dal kasta astaan buu leeyahay xuduudda lacagta madaxweynaha marka jooga waa astaanta soo sheegaya halkan oo kale dalkan xitaa ku inay Yurub jooga ama Mareykan jooga marka integration ka waxa la idin baraya madaxweynayaashi baa la idin ka sheekeyaa dalalka marka in taariikhda iyo waxa la idin ka warramaya anuu madaxweynaha ma Afrika dib ragaasna waa ku ceeb hablaha Soomaaliyeedna waligeey ma Afrika dib inantii walaashahayd ee Jamiilana midnimo qaran ninka waligii ku qabsaday miyi ninka aflagaadeey miyi ninka halkaa banaankiisa isaga soo baxaanay markaan arko inay wax qaldan yihiin waligii xitaa si toosa iyo si dadban toona waxba uguma oran imaana qabatadee ciyaal yar oo haybs ku soo urursay oo qaranka dhan u yaqaana Muqdisho qaranka dhan iyo kala garan la mabda'a iyo kala garan la iyo qabiilka qabiilku waa wixii Soomaali burburiyay waa wixii qarankeenii hoos u dhigay ana waxaan jecelahay dadka Soomaaliyeed in la heshiisiyo ka boora ma jooga boora ma ka maqan burca ka maqan Hargeysa ka maqan haddaa taado Muqdishaan ku koobnaanaya nabad iyo nolol waa xukuumadii waanu jecelnahay dalka oo dhan isoo wada gaadho in dalka oo dhan dowladnimada la gaarsiiyo taas ayaa inuu muhiim ah laakiinse ninku meeraalaysta
jamiila waxaan laga sheegay jamiilana aad yar yaal sawirkeegaan arkay cabdiftaax bowdheri waa cabdiftaax bowdheri saaxiibtinimadeedu si gaara bay ahayd iminka madaxweyne wax ka sheega ma jiray ra-iisul wasaare wax ka sheega wuxuu isagu aragtidiisa ku toosinayo waa isaga kun jeer horena waynku soo celiyey war ninka doonaya qarankan anaga cidiga ma lahow ninka doonaya inuu isaaqa caayo daadar isaaqo mabda'a goona goostkay badankoodu qaateen qaar badan oo bartaa ku jiraana way jiraano midnimada aaminsan oo burca jooga oo berbere jooga oo hargeysa jooga gobonnimaduna gobonnimadu dheeldheel dhayal ma aha mid lagu helay gobonnimadaas ayaanu kala soo naqaanaa gobonnimada waxaanu aqaanaa tii markayna xornimadii qaadanaynay ee calankii soomaaliya ilan gobonnimo ka dambeysay ma jirtay dhadigii baa u dagaalamay waxaa dheliyey gobonnimo geesigeedii dheelmaday raggii iilka loo dhigay iyo sayid maxamed cabdulla xasan oo kale sayid maxamed cabdulla xasan ma wuxuu somabda mu anugu dee kaasoo kale dhe aaminsanay nin yaroo iska ciyaar ciyaar ku jiro oo magaaladiisii tagi karo anagu magaaladeeda baan mabda' isaga ku kala bayn inaadna caan sharafaysid ood wax naga sheesheegtid waa kuu damiir xumo waa kuu raganimo darro ninka la yidhaahdo magacii waan ka daynayaa ee la yidhaahdo allaah mustacaan daahir ee holland joogana ha isku shimbiro waa aqlin xukuumadda waa laga qabanayaa jawaasiista yar afkaaga iska hayso iska wax yaree lagu siiyey iska dhuuq aniga iyo qaar kalehana kale ayaad isku hay qaldaysahay anuu nin lacag ku shaqeeyana miihi nin laaluush qaatana miihi tolkee baan ka qaadanaa laaluush reeshiq isxaaq anugu isaaqnimadii kamaa bixin sidaas in laydinla hadla mooyo si kale ma kala garanaysaane mabda baanu ku kala dhaaqan dunida anoo isaaqa ilaahay baa iga dhigay oo ii dooray dee isaaqnimada waanan ahaanayaa il weligii isaaq fara badan oo dowladda ku jiraana wuu jiraa ilma xayawaanu maanu ra-iisul wasaare ku-xigeenku isaaq ahayn maanu aqalka sare ninka jooga isaaq ahayn maanka maxkamaddu isaaq ahayn markaad sheekadii qabiilka ee 1991 inu dumisay aad la timaadaan anaa amiir waanta amiir waxama soconayaan anugu waxaan leenahay qabyaaladda inta layska daayo qurug rag waaweyn ee dumarka adeegsanaya maseejada isoo diray anugu waan hadlaa wallaahi inaan maseejka dumarkana macaayo dhinacoodana lagama maro mabda ayay qabiilka inaa kala garan leedahay maalinba meel maalinba meel ilaa maalintan social media soo galay ilaa hadda midnimada soomaaliyeed baanu taagan oo ka hadla mabda ka hooseeyana maaqa midnimada soomaaliyeed waa muqadas anuu xukuumadaha way imanayaan way tegayaan haddaan ka fahmi waayo waxyaaba wanaagsan waan iska aamusayaa oo dee xasan axmed xasan cawkeen aad igu halqabsanaysaan tol baan ahayno inaad arko nin reeshiq isxaaqaba ahaa ilma xayawaanu haddaan garan waayan laakiin anugu sidiina idinku lacag baa qaataan inaad barta la soo fadhiistaan caayida madaxweynaha ma geyo hay shaaseenina ceeb hayla soo galina qarmuunkiina iskaga dhex jira cadiifad baa social media idin soo gelisee dowladdana igama xigtaan cidna kama xigtaan madaxweynuhu waa astaanta qaranka cidna adeer dadka cuqdada qaba waa la garan karaa taas halkaasaan kaga baxaya oromada oromadu damac bay wadaan anagu soomaali baan iyagana oromaa la yidhaah in badan ninkale u ra-iisul wasaaraha bartaa waxaan u marinay oo aan u marinay oo aan iminka u marinayaa haddaad doonaysin in east africa oo dhan jabuuti soomaaliya eritreya ethoobiya gacmaha isqabsadaan maantaa timi xukunka nin kastaaba qoomiyad buu ka soo jeedaa idinku qoomiyad oromo la yidhahdaad ka soo jeedaa dhegtaabiyey soomaaliduna waa hal qoomiyad intaad haddaad geysato free tahay intaad oromadaada soo dul istaagtid oo aada la hadashid ilan hogaamiyaad sheeganaysaa waa inaad ku tidhaahdaa joojiya soomaalidanaad maanta isleedihin dowlad baad kaga badanaysaan soomaalidu taatika ma waayeyso horaan uga hadlay codadkaygu way duuduubayn haddaa isleedihin maanta buugi yaraa uu dhigay ku xisaabtamaysaan ninkii loodhan jiray allaah mustacaan ii sheega magaciisa hayla salaasi iyo dowlada awood badan baa tahay waanuna idinkaa noo soo dawarsitaga burcaa joogtaan hargeysaa joogtaan muqdishaa joogtaan booramaa joogtaan garowaa joogtaan boosaasaa joogtaan waa soomaali haddii leedan afduuba waa dow oromada in macaadhulkeega laga soo saaro waa dow waa xaq xaqa laga beedbeedhi maayo wixii siyaasad guuda anu madaxweynaheega kuma dhalilayo madaxweynuhu si wanaagsan buu wuxu wadaa waa run in gacmaha la isqabsadaa waa wax loo baahan yahay laakiin oromo inay marna dadkeega xasuuqdo waan salaamayaa saaxiib beelaad baan idin salaamaya nimo soomaaliyeed baa bartaa maraya oromo inay marna dadkeega xasuuqdo marna inay heshiisnala gasho waa waxaan isqabanayn inay ilay baa yimi inay ilay waa cadaalad darro waayo cadaaladda qabatayka soomaaliga ee 14 sarkaal qaban weydi waa soomaalida qurunka ee qabyaaladeystayaasha ee annaga macana lagu itxaamay ee dumarka iminka noo soo adeegsanaya ee qabyaaladda iyo qurunka xitaa dowladaha ku nacsinayaba ee qof kasta oo wadaniya aan wadaniyadda iyo qabiil kale oqoon
sinjigii soomaaliyeed waa meel laga dhaaya saas kuleedini inay ilay soomaaliba ayuu dembi ka karay kuwii amhaarada ahaa iyo kuwii oromada ahaa katagrayga ka haysta kiilka oromada maxaa loo xidhi waay waa dembiila akbar inay ilayba anugu waxaa ma qabaa dhagta abiix teenu dembiilaya waa sirdoonka ku jiray ninka amarka siinaya baa kuwii amarka siinaya mayaan duufnimo looma baahna soomaaliya inay ilay waa nin soomaaliya haddii dembi lagu qaadayo hala keeno jigjiga haddii kale kan adigana mustafa cagjarow beri ka maalin saasaa dulmi lagu qabanaya saa ula soco oramo waxaan leeyahy soomaaliya kuwa la afduubee la sheegayo iyo qaar kaloo badanba intay dulmiga inagu wadaan way imanaysaa iska dhiciya dalkiina idinkaale taasaa xaqiiq ah oromo hadday muslim saxa yihiin maxay noo keenay maanta xukunka yimaadeen ilna way isu kala dabayaan ilna way ku waa arrin aqarandoon baan anigu maasha allah allah ya baarik marka waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo ina ilay anagu qabyaalad ma naqaan qurhna ma naqaano ninka nic ku wareegayowna haddaad doonaysa inay soomaali qurux badnaato waa inaad soomaalinimo u istaagtaa mar koobaad waa inaanad qabiilkaaga u istaagin ina ilay anigu laba lahay mihi la qabiilnimahi laakiin soomaali wax weyn weyn baa naga dhexeeya oo soomaalinimo ah oo aan salgurin taas ayaan ugu helinaya oromaa ku ciyaaraysa oo xidhatay iyo amxaaro dulliya iyo tagaray iyo waxay soo raacay taas ayaan weligeed u taagnaanaya xukuumadda nabad iyo nolol baa timi anigu waxooda wanaagsan waan taageerayaa waxa xunna xitaa waaba ka aamusayaaba waayo qaar baanan kamaaba dhammaan karaysidba gebigood wada taado war madaxweynu waa wanaagsan yahay ra-iisul wasaaru waa fiican yahay laakiin jawaasiista yar ee ku dhex jira ee xitaa dadka social mediaga isku daraya ee intay meelaha kasoo hadlaan ku odhanaya i ammaan wardum ammaanta waa ahayd master bansta mayd arag brofesoradan dalkiiba qasayba kuwa qoy nagala soo jeeda mayd aragay brofesorada jaamacadaha dhigi jiray ee brofesor samatario maanay brofesor ahayn master bansta micnuhu ay samaysaa waa maxay waa damiirka iyo garashada wadaniyadu iyo wanaagga weeyaan laakiin maaha master bansta iyo degree bansta iyo intaasaan soo diyaariyay ma aha iyadana waxaan dul istaagaya garowe waa cabdiweli kaasow iyo maamulka uu hogaaminayo dee iminka waa ha soo galanaya garowe ha imananaya way arrinkin maxaa anigaaba islahaa meeshaa dimuqraadiyad bay ku jirta anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne qudho soomaaliyeed idinkana waxaan idin aqaanaa maamuladeena madax utiin walaa adiga magacyadiin xumaan anigu idinka daayay ninka la yidhaahdo musabixi waa musabixi waa maamulka hargeysa madaxweyne ka yahay brofesor cabdiweli gaas ninkaas oo corneyl anigu taytalkiisa xataa qof kasta siinayaa waa corneyl musabixi markii dambena malaa jaamacaduu galay digriigiisa iyo wuxuu qaatay idinka sheegi doona anigu maamul baan ka aaminsanay ninka la yidhaahdo cabdiweli gaas maamul baan ka aaminsanay laakiin cabdiweli gaasow madaxweyne dalku hal madaxweyne oo qudhuleeya adiguna madaxweynaha puntland baa tahay waa kugu ceeb ninka yaree dhallinyarada ee fikirkiisa cabiray ee meesha la yidhaahdo garow aad ku xidheen dee garowiyo hargeysa markaa walaaleen ilaa ilaahay bayna dilaya iyo waxba isma dhaantaba dee burucaa lagugu xidhay haddaad tahdo dalku hal madaxweynuu leeyahy inan yaroo aan isku magaalo kasoo jeedno iminka maalin dhowta sanad buu ku xidhnaa muuse waa local baa sanad lagu xidhay maalin dhoweyd baa la sii daayay daw ma aha cadaalad ma aha waa dulmi dadka soomaaliyeed waxaan idiin sheegaya maamul goboleedadu xarkaay soo goosteen ha lagu mudaharaado waayo wixii dastuurkan xaq u siiyey wax ka fara badan bay iyaguna raadinayaan dastuurkana xukuumadda waxaan leeyahy kullu fidmi cinda geel warnio runtu hadalku waa runka marayste dhibaatada koobaad waxa weeyaan waa dastuurka dastuurku ka waa berigii la odhan jiray caydiid iyo allaha u naxariistee cali mahdi markay isku qabteen caydiid gar leh cali mahdina gar leh waa sheekada soomaalida madaxa isu geliyaanba caydiidna gar leh calim dastuurkeenu iminka waaba tab taasba maamul goboleedkiibaa isku xiiqaysaan maxaa luuqadeenu bedelay walaalayaal waa isku xiiqaysaan hala tuuro axmed madoobe kan kale hala tuuro hadhow maalmana qodobka ku saddex iyo kontonaad ilan qodobada waxaan lagu kala baxaa marka dambe cilmi qof iskhaldanba ayaa wax kugu soo dabagabanaya waa sida iminka qaar gabiyaaladaystayaal akbar walaale oo nabad iyo nolol igu soo gabada war nabad iyo nolol ma iga leedin anolalkaasaan ka hadlaa weligiina waan hadli jiray cabdisalaan ahaa lacag baa la siin waayay budheri kan kale lacag dee budheri waa budheri dadna waxun baa laysugu soo gabanaya nin dan lama ba wax kugu gabanaya un iminka haddaa istaada maamul goboleedka walaal wax ka sheeg waxay ku dabadna waa iskula daalaysaanba dadnaanu halkii markii daba markaan wareeray waxaan u arkay waxaan isla niyo madaxweynuhu dalka isagaa ka madaxweynaa isagaa madaxweyne qarana isagay mas-uuliyadda ka saaranta horta madaxweyne kastaba wallaahi soomaaliya anigu halkaa daacadii rumaa la soo fadhiisanaya ninna sharaf kagama sugayo magac iyo ammaanna idin kagama sugayo isoo ammaanana weligiidna odhan maayo maxamed saad barre isagoo sax ku socda oo xukuumaddeenna wallaahi saxan tahay ayaa qaarkood shaqaynaya dadkaba ku diray ba watiyaab waanintiba qaylisay mar qura laysla ogsaday
daily balaayo kale kun wax hibir ha la xidho hasraawi ha la xidho gaarriya ha la xidho cabdiqays ku ururiya qaar kale koonfur jooga ha la xidho dhoodaan gebigiisaba ha la yidhaahdo way tuubiyaan soomaaliba ma aha waddadunbay isku diriyey maantana waaba sidii oo kaleba xukuumadda wallaahi madaxweyne ilaahay baan ku dhaartay waayo markaad wejigiisa la kulantid eeaad aragtid ayaad dareemaysaa inuu madaxweyne daacadii laakiin waxaad ogaanaysaa marka dambe haimika war isku qaylinina kaimkaalaa ka soo qaylinaya hulinayna dacaydana maxaa aamusiyey wa in badan baan ka sheena yari haddaad ku taado war yaryar kaa maarataan yaryarkaas waa corruptas number one waxay kuodhanayaan caddayn ma haysaa mid maqiiqan kow asoonso war dalka maisaga lahaataro maisaga miyuu kaa xigaataro dalka oo maqiiqan baa ku soo galayaba oo oodihiisiiba wataba waa malacag baa la siiya dadkaani oo malaa lacag baa la siiya maanse masonaasa ok war way way waska waabsa lax ku dheg ninkii lahaa haddaanu hadalna adhigasaa laga diin maayo haddii aanu aamusnan wuxu adhigasaa laga diin maayo haddaanu hadalna waabsa lax ku dheg ciyaalkan lacagta waxay ka keenaan dadkii ka warursadaan annagu ilaahay horti baan u hadalnaa kuwan yaryar ee isku xidhmay ee saddexdaa ee midna xogeeyaha guud ee gobolka banaadirgii qaar ba halkaa la soo fursan iminku lacag soo siinayaaba masoo dhanaya haa waa lagu hinaasa war annagu afka raggaan ku hadalnaa dumarka yidhaahda hebla hebla ku hinaastee war xogeeyaha gobolka banaadir waa mid kaloo chief of protocol iyo waxa la yidhaahdo waa mid yaroo kaloo laga dhigay isagana agaasimaha warfaafinta waa silsilad adagba dabadna qofka qayliya labada ka baqaama kii wadaniga ahaa hew kan maarata kuhe arkan waa miskiin dawladdu taageera looma baahna waa ninkaa odayga ah malibeexbaa soo ninkii bisad ka dhignay annaga macalimkana naga soo xidho bisad caadi aanu ka dhignay isagoo ummaddaba afka qabsadayba oo dad kaba qabsaday baan ku nidho beenaalaa tahay siiro baa tahay qolkaaga sigaxinow garashana mari aragtina mari kii markaa ku dabada wuxuga soo dhiibiya waanu la soconaa maalintaad hadashaa waxa ku soo galaysa hayaay reerkayagii qabiilkayagii wada soo ninka anagu maan isku aamusnaba qabiilkan iyo qarankani miyaanu inaga wada maqnayn miyaanay burco qaranka u baahnayn miyaanay hargeysa u baahnayn miyaanay kun yar xitaa meelay kasoo jeedaan ba lama garanayba wallaahi baanay may sii galgalan oo may soo galgalan oo waayo arag maaha qaar baygu lahaa waayo aragnimada war waayo aragnimadaan idin sheegaya anu 18 gobol ee soomaaliyeed waan aqaanay anagoo yarba xuntiyada laygu dhigay juqraafi ahaan dadka soomaaliyeedna waan aqaanay qabiilada soomaaliyeedna dabeecadahooda waan kala aqaanay waana garan karaya anigoo kama weyne iyaga qaar baaba iga si waaweyn wixii soomaali ka dhacayna waan garanaya waxyaabahay soomaali ku hagaagaysana waan garan karaya waa in dadka la heshiisiiyo waa in dadka la soo jiido waayo dadkan soomaaliyeed cunfiyo colaad ilan meel aynu wada fadhiisanay weli lama arag oo inta soomaali oo idin laysugu yeedhay weliba run baan idin sheeganaa saddexdan reer inta meel lasoo wada fadhiisiiyey soomaalida kale dulan bayn ku haynaa isaga qaynan iyo hawiyaha iyo daaroodka inta meel la wada fadhiisiiyey war weliba dadkii waayo arag aha eeg sbirinka odayaashii markii hore waxogaa ila ciyaalkan waxba garan maayaana in la fadhiiso la yidhaahdo war waxaynu isku samaynayna aynu iska cafino soomaalinimidaanayna deeqda mana kala maarmayno qolanba haddii qolo meel afka u taagtana wallaahi inaanay micna soo kordhayn haddaan iminka anigiiyo qof kale isqabsanaba maantaba haddaad kuwan soo dhaqaajisaan social media kala dagaalama jamiila jaajiriil buu caayo war ma caayin weligeena gabadh ma caayin tan kalaa waxaan lagu sameeyey lacag buu raadinay ma raadin ibalahayna ceeb ceebta noocaas oo kale in soomaali inta laysu keeno ayaan anigu waayo aragnimadan haystaa waa taa laakiinse waxaan ogay dab qab jiiday ayaa laba qabiil qaran ku weydaa haddii maanta reer reer ka adkaan karaya walahi baanu jirin oo soomaaliya haddii maantaba cirka loo baxo waa taasoo sool dulmi baa ka socda reer buhooda halkaasi qorigooda istaano somaliland ba miyaqaaraan ma dhegaystaan waanay ku saxsayn reer sool cadaadis badan unbaa dusha laga saaray dareenkoodu soomaalinimu la jiraa ma aqbalayaan weligood baanay aqbalayn gooni goosid wax la yidhaha isaaqa cidima soo qaban karto inta gebigoodaba la xixidho haddii cir iyo dhulba laga soo xidho haddana cidiyay ku dagaalamayaan haddaan la heshiino la odhan waar dalkan wadaleen waar si wanaagsan aanu yeello daroodka haddii aan iyagana soomaalida kale aanay iyaguna keligood waxba noqon maayaan hawiya haddii la yidhahdo haa dowladba ma garanaysaan oo sidanoo hayaa waa mooryaan oo kan cabdiraxmaan abshakuur buu taageeraa cirkaha laga tuuro waa waxa waan ka wayarag waxbaba iman maayaanba waa siiro siilkana ilka xeegana xeega u noqoto ilkana u kala nabad garaan waxaa la doonayaa dhallinyaro qabyaaladana ka nadiifa oo dowladdana ku dhex jira iyo dad waayo araga oo egsberiana oo xukuumaddu ay beelaha soomaaliya u dirto oo gobollada soomaaliyeed ay u dirto oo wallaahi waxaan aaminsanay madaxweyne farmaajo hadduu hargeysa ka digo war iminka aniga macal reer soomaaliland way nabadgeliyeen iyo isaaqi run baan idin sheegaya anigoo cabdisalaana iminka imana aflagaadayaan imana caayaan wuxuun baygu dhahan berigi hore waxaan kugu haysanay salabaangaal baad caayi jirto okay waa khalad xaaliya bolojis silaayaad caayi jirto ilan wala soogiya xaaliya bolojis runtaa dee wada fiican muuse bixi baad caayi jirto xaaliya bolojis laakiin fikirkaa ku ekow dee waa sax baan ku dhah anigu fikirkooduba waa khaladba fikirkan gooni goosadka la yidhaahdaaba ma aaminsani mana qabo waxaan qabaa haddii madaxdaa sare maanta odhan lahaa
madaxweyne maxay cabdullaahi maxamed farmaajo war hargeysa ka degayaba aniga ma la xidhaa ma la iyo xidhayaba sharciina ma qabanay u dhaa war walaaladeeda waanu tagaynaa aynu wada hadalno ma kala maarmayne laakiin haddaad la duudaan madaxweynaha anagana waa ilaahay kan kalena waa ilaahay halkaas soomaali kala fadhiya madaxweynaha waxaan leeyahay midna madaxweyne waanu ku jecelnahay xukuumaddaadu waa tii loodhan jiray xukuumaduhu waxay leeyihiin indho qudhaanjo yeesha social media arrin xun baa ka socda arrin qabyaaladaysan baa ka socda arrin dadka lagu diraya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka socda arrin reereysan baa ka socda arrin lagu odhanayo haddaad tahdo dowladdan toosinaya lagu odhanaya wadani matid ayaa ka socda waayo nin ingiriis oo khabiire baa maanta alaa kusoo qoriyay wallahi magaciisina waa raadinaya insha allahu tacaala nin aan beri wada sheekaysan jirnay baa waa horaan hadalkaa ka haya wuxuu yihi nin ingiriis oo soomaalida aada u dhex galay ingiriiskuna kuwan daadan u dhex gala ayaa wuxuu yihi soomaalida dadka la yidhaha maalinba reerka xukunka ayuunbaa wadanayaba dibiyaga wadaniyada waa lagaa saarayaba iminka haddii aniga isaaqu madaxweynaha noqdaan maalinta waxaa laysiinayaa full patriotic maalinta waxaa noqonayaa wadaniga koowaad aa laga daba hadal because of isaaq baa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha intaas haddaanay jirinaa mabayhiba waxaan ahay bool shid lasoo diray basaas baan ahay dadka lagu soo dhex daayey wari wadde dabeecaddeennaaba caynkaa noqotayba mabda' noocaasa markaa anagu madaxweynahana intaasaanu leenahay waanu jecelnahay jawaasiistuna dadka dhex baxa kuinayre raadiya waxa la yidhaahdo allaahu mustacaal laygta iyo sheerta iyo fiyubay daawadayna ceebbaad ku tihiin ummadda soomaaliyeed qarannimaana deeqda gobonnimaana deeqda walaalayaal waxaan kusoo celinayaa waan maamulada ugu soo celinayaa maamulow ummadda ixtiraama waa rag waaweyn baad waa brofesora midhan war brofesoraa sheeganaysaan wada master midhan baa sheeganaysaan dowladda la shaqeeya dowladda idinkuna waanu maamulada waan isku wareerno annagu cirkii dhukan dhexdiisaan iskala soo dhacno oo macaal magaalooyinkayga baan ku weynay idinkuna si qurux badan oo wanaagsan oo odaynimo ku jirto ula hadla iyaguna waxay ku gardareen oo nin kastaaba waa cabdiweligaasoo doorasho inta caad u qabatid haddii lagaa helana alxamdulilah haddaad heshidna dee waa alxamdulilah ninka la ahaado axmed madoobow adiguna haddaad heshidna alxamdulilah anigu dadka reer gedana waxaan leeyahay weligoodba dhibta way haystay reer kenya dhibaysay anigu ciddii dhib ku socoto o dhanba dhibtooda ma jecli waalan ka soo horjeedaa sida reer sool baan uga soo horjeedo dadka shacabka in la dulmiyana xaq maaha adigoo xaqa u hadlaya laakiinse walaalayaal wixii qabyaalada anigu ma taageero waayo jeegaanta iyo jeegaan diidkii baan diiday oo aan dad isugu xignay waayo jeegaantuna qabyaalad bay wadaa kuwii kalena qabyaalad baa iga soo urtay dadna waxaan soo arrinku qabyaalad ma ahaa anigu qarannimaan kor baan uga baxay xaggaasna aan ka istaagay ka ummadda soomaalida waxaan idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo maxamed cabdu cumar ha loo kaco haddii soomaalinimay jirto waayo maxamed cabdu cumar wallaahi arrinkiisu waa xaqdarro waxaanu xaqdarro ku yahay waan idiin sababaynayaa anigu melihi maxamed cabdi cumar dembi ayuu muu garin dembi uu galay waa laga yaabaa maahe dadka soomaaliya dembi uu ka galay laakiin kuwan maanta maxamed cabdi cumar xidhay iyagu soomaa etoobiya odhan bay macaadami ka galeenba hadday oromo yihiin hadday tigre yihiin waxa isagoo qura loola soo dhex baxay fishi baadha anigu horena waa idinku sheegay baadha oo meel uga soo jeesta arwa salaamaya nio soomaalidu magaalada ku soo farba dadkuna waa salaamaya waalaykum salaam alaykum soomaali weyn cabadkaasuna waa jeegaantii waa way heshiin iminka waa jeegaantii maarkasta kaa sii socda heshiis baana ninka ninkan odagaana waa soomaali sax waa salaamaya waa salaamaya dhammaantiin ba walaalayaal soomaalidu ha noolaato ha guuleysto gacmaha la isqabsado ha la iscafiyo maxaad jeegaanta cafiya masaax bay ga tihin kuwa kale aniga cafiya masaamax bay gu tihiin qarannimadu ha noolaato gobonnimadu ha noolaato waxaynu horumarku gaadhaynaa inagoo iscafinaa cunfiga iyo qabyaaladda ragga waaweyne qudhunkaayo naga dhex baxa aniga maxaa facebookgeyga ha igu soo doonanina haddaa ilaahay garanaysaan waayo waddadaaba rabta inay iga duudaanba qof bili aadana baan ahay markaa qabyaaladii la soo gashaan iyo qudhun dee anuguna adeer waa wixii soomaali kala dilay ilaa anuguba cirka maan soo dhicine marka adigu tahdaan haddaad odhan weydid nabad iyo nolol waa la odhanaya waa run madaxweynahana igama xigtaan mabdaaba melihid baa lagu odhanaya mabdaaba war mabdaa ka weyn calanka soomaaliyeed kaasaan aaminsanahaya midnimada soomaaliyeeda bal ii keena mabduuma waxa weeyaanna reerkan reeraha qaar taageeraaba anugu qarankan taageeraa iyo madaxweynaha qarankee arrimaha noocaas wallaahi raggaas waxay ku leeyihin dowladda soomaaliya wax barana markaas yara wareysta waa rag waaweyn oo caruurtooda malaa qaar baaba aniga ilaalay oo waa soddon midhan oo hablahoodaaba la qabaaba mase ku odhanayaan anagu khaldamina anagu dowlad bawligii maana aragay qaxi baan ku dhalanay dowladdiiba dad baa naga baabiyey kuwii dowladdii burburiyeyna anaga waxba nagama garin mabaanaan ogeyma marka la isjidhiyaba
kana imika dalalka dibadda aan joognaa dowladaan soo aragnay in dowladna loo sameeyo baan doonayna kuwii dumiyey iyo kuwii haystayba midna anigu shaqo kuma lihi waa qabiilkood aayadahan qabiilkan aynu ka tanaasulno baa kodhanaya muuse waa run isna misaaq bay u badnayen waa run isaaq baabay ahaan laakiin anigu maan ahaatee isnamna waxbay kama garin kuwii dalka dumiyeyna waxbay kama garin aduguna dalkan anaa ugu fiicnaadan jooji haddaad ilaahiina garanaysaan dowladdana waxaan leenahay war dadkan jawaasiista social mediahana ka qabta xukuumadda gudaheedana ha laga qabto si dalku uga hagaago qabyaaladeystuuna walahinaana weligeen ila hinshinin ee aniga xanuunka qabyaala ninka durayga qabow dad kale ha qaadsin mabda'aygu waa soomaalinimo calankaanu aaminsannahay oonu ixtiraamaynaa qarankaanu ixtiraamaynaa madaxweynuhu astaanta qarankaabaanu ixtiraamaynaa reerkaaga ma ixtiraamayno reerna anagu ma dhegaysano reernimo waa mid sadeeq soomaali wala midnimo qaran way jirtaa ha noolaato midnimo qaran buu ka tegey ayaa laqonaya mabda mili mabda eegu ka weeyey midnimo qaran iyo beige la sameeyo iyo arrimo noocaas iyo qolo qol samaysata waxa la yidhaahdo whatsapp call conference ma anagaa reerahaygiba korbaan uga baxno maabama naqaanba mabala halkaasaan isku arnaana warba sheegaantii iigiibaynu nabadgeliyey maca markaa adeer helo isnabadgelin aad baan salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.